Ahora só cara, agora aqui era meia ducha. Eu tava tomando coisa, mas marca mais de duas vezes, não é? Capacity de matar. Mas é isso que é melhor. Ma waxba ka dhinnay mise waa capacity ga waa maya waxay u baahanay akay daran abaysha ka qabto in ka ila kun ila kun isan boqol qof ayu qaadi hadii mise cirsana dadku isan boqol qaadi dergi horana de hadu ugu bato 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 hada ma hayno dadka hadana lagu badan xaafada dadka ma hayno sideedaba maalinta in dayo jumcaha mooyee waxa jira xadii tir marka quality buu xagaagan in ka wax jir jiray oday yaabo sano iro koor jiray heer safety ma isla baska ka jiray laakiin marka quarter ku meesha hagaagay madif noqoto ay hagaagto bacal eeshiyan ka yiri ka bixis ka soo bixinay ila ma hayno oo qulmis ku jiray warunta dadku way jiraan inaga badanaayo iyaga waxa ay ku lugo laabaya ay mulu tiga kara musan ka digan xafad ama ka mustaad ku hagaagay nadaafadiisa iyo quality ku soo hagaagto isticmaalayna marka tan kan ku soo anaga ay ku soo dhacday wax weeye in lift kaas hadayna dumarka ugu tala galno inay ku socdaan oo aragana xagaa loo daayo waan loogu talagalay dadkan liftka ahi waa birtee la isku xidhxidhayo marar badan weliba markuu qadiim noqdo ayuu jabayaa marka balaambii baa loo baahan yahay liftka dumarku waxay isticmaalayaan oo qura markay badan yihiin marka kale dib ku halka kasoo daadagayaan ku tukanaya markay badan yihiin jarajarada macad waa loo dayn karaa hadduu jaban yahay laakiin adigu laan bii umber loo baahay baa ka saaray adigu waxa la habaynaa waxaan kala hadalnaa qodobka jira ee isla ku darsanaa waxaan u dareen HK kuuna waa dareen HK team main ku shubay ee soo jeediyay iyo xalka ku kibayay post group main ka raacay message ku muuqo ka soo kaysa taraga taraga oo hoos mara wadab wadab ha ayu ka soo kaya main dareen ku waxa halkan oo dhan waxa dhaca xaqa sa qoonay tuma ku hadii ay sidaan baa push chest your prize as I was saying lift kan lift ka soo raacay marti day imanku iyo wixiisa ku diyaarsado waa muhiim ah waxa kale oo in ka ilaawayo suurta ma sirarigay waxa kale oo suurta garan ka ilaaway liftigeenan inuu yara balaanay haa aragtay waxaan ugu tala galay taa yaba ka yara dhisan kara maatum kala soo marno inuu halka kaysan karo ku tukado ha oo halkeenan ay noqon karto mataqaanaa in ugu tukado meedkeen ku tukan karo ha waa uu qaadayaa marka hadhow tuma ka baran birashan kala sameeyo wala jarjaray aan sidii intii hadii intii roof kala ka dhigno hadhow taa dadu dubin lahayn ka dhig lahayn in markaan uu sii diir garayno oo reerista kala laga dhigo roof keen ha baharaha aad dusha ma ku arki doontaana oo baharihii water proof ka haye lagu xidhiyay baa dusha yaalo iyadana insha Allah lagu xidhi doona halka ma jeer hon dal news dusha la saaray ha ayaa la dhigayaa ee message keenu waa sidoo kale taqab ku dhawaa hadii waxyaaba koos kareenaya qarashka badan koos kareenaya afarta kore oo ka xidhan waa sida marble grace oo kareen